ku soo dhowaado wararkii ugu dambeeyey warbaahinta calansida mediya xogo xasaasiya ayaan kula wadaagayaa fadlan nala joog oo subskrayb saar youtube-keena haddii aad ka daawanaysid qaybta facebookga falow soo dheh ra-iisul wasaaraha dalkaasi yahuudda ayaa la damacsan yahay in la afgembiyo islamarkaasina dowlad kale laga garab dhiso khilaafkoodii ayaa sii xoogaystay allah subxaanahu wa tacaala ayaa isku diray ducadii muslimiinta ayaa la aqbalay islamarkaasina qaarkood waa isxasuuqayaan labi iyo toban kun oo ciidamada yuhuudda ah ayaa naafa ah islamarkaasina aan marnabo shaqay karin guutada alkasam ayaa maanta burburin xooggan samaysa islamarkaasina sideed askari ayay xasuuqday iyo taangiyadooda warar xasaasi oo kale ayaa noo raacaya fadla nala joog haddii aan ku horreeyo wasiirada arrimaha dibadda ee turkiga iyo maraykanka ayaa ka wada hadlay musiibada bini'aadinimo ee ka dhacay marinka haza wasaaradda arrimaha dibadda ee turkiga ayaa sheegtay in wasiir hakan fidaan uu kala hadlay dhiggiisa maraykanka antonio bilken musiibada bini-aadinimo ee ka dhacday marinka khaza wada hadalka uu la yeeshay bilken sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee turkiga fidan waxa uu farta ku fiiqay gardarada sii kordhaysa israa'el taasi oo khatar ku ah gobolka oo dhan waxa uu sidoo kale carrabka ku adkeeyey dhiggiisa maraykanka in ay lagama maarmaan tahay xabad joojin deg deg ahi oo laga sameeyo marinka kasa loona ogolaado si joogto ahy gaarsiinta gargaarka bini'aadinimo maadaama halkaasi musiibo xoogan ay ka jirto wasiirka arrimaha dibadda ee turkiga ayaa sidoo kale carrabka ku adkeeyey in loo baahan yahay in sida ugu dhaksiyaha badan loogu soo laabto wadaxaajoodyadii xalinta labada dowladood ee eh, ah falastiin iyo eh, israa'iil si kastaba ha ahaatee wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi maraykanka ayaa waddamo badan isku maraya islamarkaasina waxa uu doonayaa in laga xaajoodo sidii loo soo dayn lahaa afduubayaasha lakala haysto dhinaca kale guutada alkasam garabka military dhadhaqaaqha iska caabinta xamaas ayaa maanta oo sabdi ah ku dhawaaqday in dagaalyahanadooda ay meel cidla ahy ku baabi'iyeen ciidamada israa'iil oo ka kooban siddeed askari kadib markii ay weerar gaadmo ahay ku qaadeen xarunta benisohayla ee barinka khanyuunis isla markaasina meel ayay ku gaadeen halkaasi ayay dukum daakum kaga dhigeen guudada alkasam waxay intaa ku dartay in mid kamid ahay askarta gumaystaha isna uu dhintay isagoo guri sii galaya islamarkaasina ay ciidankii kale ee hub iyo bambaanooyin ku hubaysnaa kula dagaalameen khanyuunis halkaasi dagaal xooggan ayaa ka dhacay ayay leeyihiin sidoo kale waxay sheegeen guryaha qaarkood ayaan ku hareeraynay sahyuuniyadda ciidamada gumaystaha ah sagaal askari ayaa halkaasi kaga dilnay halkaasi khasaare xooggan ayaa gaarsiinay ayay leeyihiin alkasam guutada alkasam ayaa ku dhawaaqday qalabka ka hortagga <laughs> dadka ayaa lagu qarxiyey ciidamada sahyuuniyadda ee ku sugan dhismo ku yaalla deegaanka khusaa ee bariga kanyuunis iyagoo jirkooda ay halkaasi go'ogo'een islamarkaasina ay dhaawacyo culus soo gaareen ciidamada gumaystahahi maqhribnimadii shalay oo jimco ahayd ayay guutada alqasam ku dhawaaqeen in ay beegsadeen sagaal ka mid ah ee gaadiidka dagaalka israa'eil ayna iska hor imaad e la galeen ciidamada lugta sidoo kalena mujaahidiintu waxay dagaal culus ku qaadeen deegaanka altufah ee bariga magaalada kasa sidoo kale waxa ay shaaca ka qaadeen in dagaalyahanadooda ay madaafiic la beegsadeen isku imaatin ay ku sugnaayeen ciidamada gumaysta ah magaalada kanyuunis islamarkaasina halkaasi ay dukum daakum ka dhigeen مارين بمعلم تقدم بيسقى سارة حقاً ايا غير gumaystahayuhuudda ee kusoo duulay marinka qaa dhinaca kale warbixin xasaasiya oo lasoo daabac ayaa sheegaysa u dhakaaqista afgembi netanyahu inta lagu jiro dagaalka marinka kasama ku guulaysan doonaan in ay dhistaan dowlad kale xilli uu bilaabmay ololo gaar ahi oo lagu dalbanayo in la afgembiyo dowladda israa'iil ee u hogaamiye netanyahu sababo la xidhiira fashilka ku yimid dagaalka marinka kasa iyo guuldarada mid kamid ahi yoolalka lagu dhawaaqay siyaasada israa'iil iyo xisbinimo saaxada ayaa lagu arkayaadhdhaqaayo da hagadaashiisa ah oo lagu doonayo in meesha looga saaro ra-isal wasaare netanyahu inta lagu guda jiro dagaalka loona sameeyo dowlad kale ololahani oo laga soo bilaabay fagaaraha kaneset oo ciwaankiisu ahaa kalsoonila'aanta dowladda waxaa barbar socda baaqyo mudaharaadyo iyo mudaharaadyo aad u fara badan oo halkaasi ka socda qoysaska maxaabiista israa'il ee lagu xiray afafka hore ee xafiiska ra-iisul wasaaraha kadib markii halkaasi ay bannaanbaxyo xooggan ka dhigeen waxa ayna dalbanayaan in wasiirada iyo raiisal wasaaraha iscasilaan dowlad kalena la sameeyo ololaha mudaharaadka waxa uu ballaartay khilaafkii ka dhex jiray xukuumadda deg dega ahi dooddii golaha dagaalka ee shirarkii ugu dambeeyey halkaasi ka dhacay iyo sidoo kale fadhigii buuqa badnaa ee golaha wasiirada ay arrimaha siyaasadda iyo amniga xukuumadda iyo weerarada wasiirada waxaa lagu tilmaamay xuquuqda xaddhaafka ahi ee lagu hayo taliyaha guud ee ciidamada hersi kadib go'aankii uu sameeyey ee ahaa in la sameeyo koox baaris ahi oo ku saabsan fashilka ka hortagga weerarii daadadka al aqsa hase ahaatee taliyahaasi aad ayaa looga soo hor jeestay waxaana la doonayaa inuu is-casilo islamarkaasina uu ka mid noqdo dowladda cusub ee hadda la doonaya in la dhiso dagaalka siyaasadeed akhrinta ayaa saamaystay falankeyayaasha militariga iyo kuwa siyaasadda ayaa tilmaamaya in doodaha golaha dagaalka ay muujiyaan in ciidamada israa'iil aysan ilaa ay hadda gaarin wax hadaf ahi oo ay ku leeyihiin khasa maadaama awooddii dowladeed iyo tan militiri ee xamaas ay, ay weli taagan tahay hogaankeeda militirina uu yahay mid nool oo shaqaynaya inta badan gododkii xamaas lama burburin kalabar maxaabiistii israa'ilne weli way haystaan khilaafkaasi ayay falankaynayaan arrimaha siyaasadda iyo dadka doonaya in dowlad cusub la dhiso

إيه الدفتر كسهور جيد الرئيس الوزراء وحا أيدونيا أي إن دولة الأفغان بيو إسلام مركز إن الدولة عصب لصميو ما دام يكوفا وحين أود واين إن أي جران حماس ما دام إذا ما ذي هالكاس لو ولنا أي سنهل قد رسمية أو أيليهن أرك حماس وأين فشلمن وحنا للدون يا إن لا صوف جرو بيو دولة فضلا دب أدور كني على سيد ميديا رئيس الوزراء هذا الكاس يهودي وزير كيسكاشاندي مر كاسين اس آمناد ايا خلاف حوقن ايا هالكا سيكرد الشي قوتا دا لقصم ايا ان اي بربوريان تانجي دا يهودا ساعديه عاديه لصور دافي تانجي وفربطن ايا لغا حسوقي عيدا مدا يهودا واركي اوغد بيا يان كلوبو داقا ياد داقال كمارين كاقزا انكو هرية ريز الوزارة, آيه الوزارة كا هاد دا يهودا ايا وزير كيسا قاشان لقا ايا قلاف حوقن سو كلا داح غلي كد مركي ريز الوزارة ها او شرر كا ابنiga كا كودا اي دي بدا إسلام مركزنا أرنتي أيو كدوية سعدي لصوت في الشر أيكو يشين مجالة تل أبيب أي أرنتي أو كدوية رئيس الوزراء دربدي بوزير الدفاع أيا هل كاسي كحنا خي إسلام مركزنا الشر كأن كقيب جلين شك كلا نح جلي قلاف كودا أي سي كورنيا يهود الله أي سكوت دري ما دام أي حسوق بدنكو هيان شعب كرير فلسطين حتى سياسيين تودا اسم آمين يان khilaafkoodii ayaa hawada maraya shir kasta markii looga hadlayo qaar ayaa imaanaya qaarna waa ay diidayaan geesta kale guutada alqasam garabka militari dhadhaqaaqiiska caabinta camas ayaa ku dhawaaqday in la duqeeyey isku imaatin ay ku sugnaayeen gaadiidka dagaalka galbeedka xerada makhasi ee bartamaha marinka kasa iyadoo la beegsaday madaafiic culus wariyaha aljazeira ayaa sheegay in duqaymaha socda ee israa'il ay tan iyo waaberigii maanta ku qaaday khan yunis koofurta marinka kasa ay ku shahiideen siddeed falastiiniin ahi muuqaalo ay soo bandhigeen alqasam ayaa la arkayey gaadiidka waaweyn ee dagaalka sida taangiiada dagaalka ayagoo gubaya isla markaasina u adeegsanaya gantaalkii caanbaxay ee lagu magacaabo alyaasiin boqol io shan halkaasi ayay kaga adeegteen nagta ayay ku hayaan maalin kasta muuqaalo ayay soo bandhigayaan islamarkaasina xasuuq ba'an ayay u geysanayaan ciidamada yahuudda ah ee kusoo duulay marinka kaza saacadihii lasoo dhaafay diyaarada elikobtara ah ayay soo rideen sidoo kale waxay sheegeen in taangiyo badan ay gubeen toddobaatan iyo labadii saac ee lasoo dhaafay xasuuq ba'an ayaa halkaasi loo geysaday ciidamada yuhuuddaahi sidoo kale warbaahinta yuhuudda ayaa daabicaysa خلاف که هریی مذاح داد دجال <سؤال> کو کجورت ای یهودا اسلام مرکز سنا ای سنجین مد مد که کلا آمینه یا وای کلا شکیان وریها الجزیره یا شیع اندو قیم رابش دو و تا اسرائیل لبکستی حرکو تعلب بر تمام مرین کقصه دان کبش عصی فلسطینی انت ایا کن واقضی این ایسوع دو قین تم دافیع دایر رساست ای اسرائیل ridayso oo ka dhacaya agagaarka isbitaalka al amal ee kanyunis <laughs> geesta kale janaal labi iyo toban ee israaiil ayaa sheegay in ra-yisal wasaaraha dalkaasi netanyahu uu ka fikirayo in uu xidho qaar kamid ahi xafiisyada dowladda islamarkaasina uu usoo wareejiyo dhaqaalahooda si ay u daboolaan karashaadka ku baxaya dagaalka maadaama raiisul wasaaraha iyo dowladaasi ay qarash badan kaga bixayso halkaasi tani waxay imaanaysaa iyadoo kiyaasaha israa'iil ay muujinayaan in qarashka dagaalka gesa uu kor u dhaafay konton bilyan oo dolar isla markaasina rayisal wasaaraha iyo madaxda kale ayaa sheegay in khasaare xooggan ay soo gaartay dowladda uu hogaamiyo rayisal wasaaraha yahuudda ahi alkasam ayaa shaaca ka qaaday in dagaalyahanadooda maanta oo jimco ahi ay miino ku qarxiyeen ciidamada lugta israa'il oo ka kooban todoba askari iyagoo لما ما شو ايه دا نقضي ديگان كا قصا اي باريگا قان يونس كا فور تمرين كا قصا غو تا دال قصا كلا ان اي مغالا دو قصا اي باريگا قان يونس كو بر سدين عقف عقف يو اي اسرائيل لي ده هاي ايهغو لبك سدين مدفع الياسين بخوليشن هل كاسين اللا اركي يي اي ايهغو horaantii maanta garabka militariga eedhadhaqaaqa xamaas ayaa ku dhawaaqay howlgal ay si wada jir ay u fuliyeen guutada alqudus ee garabka militari ee xarakada jihaad islaam kaasi oo saddex taangiyada dagaalka ahi oo ay leeyihiin ciidamada isra'il lagu beegsaday deegaanka macaan ee kanyuunis sawirada ayaa muujinaya dhallinyaro ka soo baxaya meel godaha islamarkaasina buursii fuulaya iyagoo halkaasi adeegsanaya alyaasiin waxayna gubayaan gaadiidkii yahuudda ay lahaayeen إذا ما إسرائيل يا جمعه كل واقع إن أفر أسكري أي كذا وعمين دجال الذي كذا عمر إنك قص أفر الواتن كيس على صدا في كل واقع يا كسب ميسا يدو إسكهر إمادي رب شدو وتأ أي كل حمرين إسك عابن تفلسطينين تي إذا ما دقو ميسي كجار أهان برتمها يكافر تمرين

مر بمر كقدم بيس وحاسيب بدن يا حسوق <applause> سنة يا إذا ما اليهود أهل كاسك دولي كنتن بليون أي خسارين هذا وحاي شيء جيان إن أي حفيس هذا قار حريان وأي كلا آمين بحن سلام ركاسنا أي جا يا إسخلاف سن مد كلا آمين يا ملاهن اله سبحانه وتعالى يا إسخدر يا جالد عسي ما دام أي قرد الرأو حسوق dadka shacabka ahi ee ku sugan marinka kasa dhegaystow ogow haddaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka